كوري طلا طلا حبة طلبة هاي ايه خوفاش انا ولي نيتي وقلبي كنا هذا يي انا تنوك هالي مستحوي مستحوي يي نولا انت تانا سغري يي دومر كلا سيتو يي نولا انت تانا سغري يي دومر كلا سيتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأذن سلام دمان أصحابتك حرى يوتيوب شانل كيكا كسو دوادة واني بأولاشي نتاشا يوتيوب كأنا قلو سعودين وانا نتاشا عبدي هدي أكو عصبتي يوتيوب شانل كيكا بليز سبسكرايب نوصار إن هدي أهورينو اللي جوكتين آذا كاكا مهد علنينا ما انت زايدة أوفر أحسنها أقدام بنتي انت صوت بلود like from the beginning إلا يا حدا هو إذي سأبري عينا يوتيوب إلا ضبطه أقدم بنتي وأبو أقلا تعاوى إن أنا أنا بلنا إنه هري إيه قاعدة جرتو because وإيه صار ده ذي ما هو إن بلنا تيجي قاعدة بحوها ما أنت بقول كم بحيو إن يوتيوب كي يلا سفر السنة صار لكن ما يسند عن مدرس مو كده أي إصبر هدتك هوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا السلام يا صحاب تجود إذا وحد الله يا سود وهذا أي ما عارف مشي كده يعني هو الزهرة الله هو ذينا ليس وإيه قانا حفرنا أسكو أرنا الغيابة and finally لكن لا ولي ما صار ما سفر السنة يوتيوب ما كعب سنين سي ما تشعلي بإنه سفر السنة تبلنت أنقاض أم بفلنا يا أم أبي أوكي إن مركا حد خوي وحرنا سؤالي يرير إنا لبذاك نم فهمتين إن كستو سؤالها إسكسو هاجا جين بحد أنا أسكلا كفت ما إذا هوي بلنا أي قاد يوتيوب كي مالو سفريست أم حي هذي إيه أوكي لا تنفهمتين but إن anyways هوي سؤالها روينا كويتي أوكي سؤالها كويتي ممكن يشوف تلاو يا روا أوكي أني بدي مسكيكنا مسكيكنا ها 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 بحكى عن سنة يوتيوب كمرك هرتا والله يوتيوب كان استحى أنا ما تعلم وضع أوكي هذا راح أصلها قبل هذا ما ورالك إسكجد بس إسكج شو لكن مرك هرتا اللي كم إهين كذا بنت قلت ما أنا بسافر استسمع أوكي لكن مرك مرك هرتا وهري سو حكى عن سنة يا هذا فرقي قوده حياة محكوم حكى عن سنة إنه وحن يا حياة حكى عن سنة وحن وميري هدي لك مع سلامة قبل بابا هذا ملينا هذا أنا أوفر يا مات أوكي عبسنا سوا عبسنا إنه ما عبسنا حكى عبسنا أوكي أنت إيش كلاه حق ترى وإنه كويتية وحدها ضد بظنها وحجر مأكثي أو like أن صدق هذا أنا على صاحبه ذو نوكل ترى first of all هو the first best friend like صاحب وهو رأي هذي أمقش أنا نستحى هان حكي كصعدته وهو يدي معان فانتين أوكي ضد قبل ضد أما قبل أما ويل لها هذان إن ددو حاجر قاركود والد كود هوي بسو كرسي أما ددو حاجر آبا بسو كري إن يعني كلسوني ذا أدريم كرتا قبرد أما والد المي إي والد كيسا كده حين كرتو أوكي حدي إن اقتران كوالد كإيران كرتان يرضو محاكولة تالي لها محاكولة تالي لها والد كنا إلمه هذا لصاحبان أنا قصة شو لصاحبنا إنا إشل ساحبتين إنا إلمها وشي كيسد هدا إلمها وشي كيسد ولا ساحبتين وحواي وحكا قرصنايان ملها وحول بو أغانيسا وكل تشنايان سيد ساحب كيس أوكالي أم ساحب توت أوكالي مركا أدو والد أو قيبت والد نمذا نجوغو هدا نساحب قالي أو نقو سنفرايا أوكي لين عطل يرضى مركا إماتنا لين يرضى لين يرضى نعيقن حاكولتا للهب لا يرد وحن كله تلا والد كين لا صاحبة من إيه قبر بها وحباك قرصننا وحوش شكتة وإذا ده وحوش شكتة
waxa ku hagaagaya wax walba u sheego waalidka waxbaha ka qarsan. Okay, waxaan rajaynayaa farintaasna inay idin soo gaari doonto. Okay, hooyo, waxaa jirto dad badan oo yacni aabadahanaba kaliyana YouTube-ka kusoo kooban ama social media-ba yana galin. Dad badan oo waxaa jirto yacni hamiyo badan leh hal abuur inay sameeyaan shaqooyin ha sameeyaan, because kaliya ma dhihi karno waxaa ka sameynanaa social media bas ma dhihi karno, yacni talantiyadii dadka leeyihiin inay kusoo bandhigi doonaan. Haddana saas ay tahay, waxaa jirto adi dhinac family, dhinac asxaab, challenge badan ooga imaanaya oo ah yacni inay moral jabiyaan, yacni dadka rabaan inay yacni talantiga ay leeyihiin inay la soo qeyb yacni kala ay soo bandhigaan. Maxaa kula talin lahayd aydan? Waxaan kula talin lahaa nin walba inuu nafsadiis ku kalsoonaado. Kalsoonida naftaada aad ka qabtid waa wax weyn. Wixii adiga kula quman soo bandhigo, waa ku calool fayoobaanaysaa. Waxaa rajaynaya midaasna inay idin caawin doonto asxaabe. Okay, haddii aan yaro kaftano ani aad saaxiib aan ma ogtahay ilmahaaga ya anaka kunuk anaka lewa ma ogtahay ya ugu jeceshahay awlaadaa mataas qalad waa silikuation half not answer awa zalaco isma soconaysa waayo waalidka ilmahiisa ma kala jeclo mana la dhahaayo ya u jecesh maya. Okay, ma dhihi karna because waalidka ilmo walba uu dhaladee wuu jecel yahay ma ogtahay, laakiin waxaa saasoo tahay ilmaha kulli mid hal mid aad zaid u jeclaanaysaa. Hal qof ma jecla, aan gooni uma jecla. Habeen hore lay kulli waa idin jecla. Kulli waa idin jecla. Kolley bini'aadanka wuxuu jecel yahay curadka, wuu jecel yahay. Laakiin haddana waalidku waa qalad uu ka galay ilmihiisa inuu dhaho heblaan jecla, heblaan jecla. Waayo laakiin curadka la jecel yahay inshoot adi dadka saas curadka jecel yahay aad curadka waa jeceshahay waa jecelahay galaabiye curadka waa jecelahay tan yar waa jecelahay ka dhexe waa jecelahay waxaan nacaba mahaa. Okay, kulli waa jecel. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooy dhalinyaradii hore yacni dadkii hore. Okay, dadkii hore iyo dadka hadda. Dhalinyarada mise dadkii hore? Dadkii hore iyo dadka hadda. Laakiin dhalinyaradii waaga dhalinyaranimo waa soo martay ilan saamu ku dhalanine dhalinyarnimada soo martay waagii horeeto iyo had dhalinyaradan joogta annagoo kala maxay leeday farqiga marka soo dhexeeyo? Wax weyn baa u dhexeeyo. Waxa u dhexeeyo waxaa waaye ilbaxnimo weyn aa u dhexeyso. Anaga horta media maana aqoonin, taleefana maba la aqooninbu. Dadkaad isku baahdaan lacalaqo aad gabar saaxiib tahay camala rabtaa inaa meel isku raacdaan mahano warqada adduunka qalin iyo buug dhaydhaydhaydhaydhay al isku diri jiray. Wax maxay aheeday telefoon iswacanayay iyo wax maxay aheed media lasoo galaayay iyo wax wax la isu sheeg sheeganayay midna ma jirin abaa. Iyo dadkan telefoonada hadda dhagdhagdhagdhag isu siinaya dadka habeenka telefoon ku sheekaysanayo waxaas annaga ma aqoonin abaa. Bese okay, saameynta ugu weyn isleedahay hadda way jirtaa waagi hore jiri jiray maxay aheed? Waa un mediahaas kaa wax ka daran waa luwa waka kaas. Okay, maxaa kaloo ku weydiiya ma ii sheegitada su-aasta weydii baa ma anu waxaan ka saari male waxaa adii weydiinaysa caaw hala kala haran an caawa ku hela boqol video aana kaa duubanaya maxaa xabla iga duubay balanteen saas ooy balanteen smen saddex bis isla duubaynaa aheed balanteen saddex dhana okay hadda asxaabta ku daawanayso hooyo ahaan, saaxiib ahaan, walaal ahaan, maxaa talo gudbin lahay? Kuri talo talo xaba talo mahay iga qabo baasha asha ugu dambeyso su-aal ma ku dhihi karo talada ugu dambeyso ya dadka nagu xidhan asxaabta horta nagu xidhan familkeena waa ma fahante boqol iyo hayaaya hooy subscribe-ka kuu daawad kuu taabad si noo daawadmaaante mar walba dad badanaa waxay dhahayaan maasha allah family qurux badanaa tihiin dad wanaagsanaa tihiin ilaaha idin xifdiyo yacni walaalo badan anaga social mediaga ka helna ma fahante markaa xanuunsan dad badanaa iisoo duceynaya ma fahante okay dadkaas dhanee hadda nagu xidhan iyo dadka kale banaanka joogaba muslim oo islaam oo ma af soomaaligii luuqadaana ku hadlayna fahmaayo maxaa taloo siin lahayd ugu dambeyn? Waxaan siin lahaa dadka nagu xiran inay ahaadaan dad samaha ka taliya, dad dadkooda u naxariista,
dad waalidkii adeeca dad tarada ay u baahdaan ay waxa ay u baahdaan waalidkood iyo walaalahood way diista oo xagga samaanta insha allah lagu hago marka ay ku maamushaan mar walba inayna tala la-aan dadkaas aysan waxba qabsanin anoo ah waalidkood marna ah walaashood marna ah saaxiibadood hamiga aad leedihiin meel fiican inaad ka gaadhaan insha allah baan rajaynayaa asxaabta nagu xiran ee asxaabtanada ah ama faamilka naga ah waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin usoo dhawaada gacmo furan abaalkiinana waa idii haynaa mar walbana insha allah waxa khayrka qaba iyo wixii majaajila gabdhaha waa idiin soo gudbinayaan soo dhawaada idin leeyahay ya anina waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aniga oo talo walaal ahaan bixinaya hamiga ammaanta aa leedahay haddii aa hadeertaan bilaabi weysid hadda aa ku tusaale qaadan weysid hadda aa yani dirdbada u taagi weysid beritoole waqtigeeda aadi kuugu adkaanaysaa waayo waqtiguu soconayaa maaha mid anagoo dhanna wada sugaya mar walbana haddii aa rabtid inaa horumar gaadhid noqo qof alla ku xiran midda kale rabi inaa idiin sheegaa waxay tahay haddii aadan talo walaalka iyo waalidkaa weydiisanin mar walba talada way ikaa wareegeysaa marka waxaa idin dhihi lahaa marka aa rabtid inaa yani talaabo aa sameysid mar walba hal mar oo keliya ka fikira noqo qof saddex mar afar mar ka fikira hana ahaado mid yacni adiga ku anfacaya dadkaaga waalidkaaga iyo asxaabta dhammaan inta kugu xiran oo isdhigi karto asxaabtaada waa ugu yeeri doontaa mar walbana rajadaadii aysan hooseynin mar walbana ha sarreyso ha fiirinin dadka mar weliba ku xiilaya ku bahdilaya yacni hamigaaga hoosu dhigee marnaba ha fiirin u qosol mar walbana dhe walaal aada u mahadsantahay talada quruxda badan ee mar walba ii soo jeedinaysid anagoo ah Natasha family khaasatan anigoo ah Natasha Cabdi iyo hooyadii Zahra oo aad idiin salaamaysa waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee youtube channelkayga ugu xiran tihiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan insha allah inta videogan videogiisa kalka kulmayna sidaasi amaana allah